qaar ka mid ah nabadoonada bilaahadeega koonfurta Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Garoow ayaa cambaareeyay falkii Soomaaliland ay dadka Soomaaliyeed uga soo barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaguna falkaasi ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadantinimada aanan loo baahnayn iminka oo Soomaaliya ay kasoo kabanayso xaaladihii ay soo martay ee dagaalada iyo colaadaha iyo kala qoqobnaanta. Dhinaca kale, nabadoonadan ayaa u mahadceliyey Puntland oo soo dhaweysay dadkaasi ayna ku sugan yihiin. Maanta waxaan halkan ka cambaareynaynaa oo maanta aada ugu xunnahay falalka ka dhacayo Soomaaliland. Maanta dadkii walaalahood ahaa ay maanta si arxandaro ah oo maanta bini'aadanimada ah ka fog oo maanta islaamnimada ka fog oo dhinac walba aan ku fiicneen ee maanta walaalahood kula kacay. Aan looma sameynin hantidoodii maanta hantidoodii caruurtoodii maanta goobahoodii ganacsi kulli ayagoo maanta cid walba meesha lagu arkaba laga soo qabtay. Xataa qofka haddii la yidhaaho walaale muddadaas baa haysataa ha iska tag, waa wax macquula oo qofka tawaabushayso halkaa ka bax waa wax macquula. Laakiin qofkiioo maanta gurigiisa kasoo kacayo amba goobtiisa shaqada amba goobta xamaaliga ka ahaa amba goobtii macnaha farsamada oo usoo socda inta layska qabto islaantii soo aaday usoo aaday ciyaalkii usoo doonatay adeeg maanta layska qabto caruurteediina maanta ay dayacan yihiin. Waxaan halkan kaga mahadcelinayaa maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee ah hooyadii Soomaaliya. Weligeed waa la dhihi jiray, mar walbana waa la dhihi jiray, mar walbana lagu soo qaadan jiray, maanta inay gogol u tahay hooyadii Soomaaliya inay tahana way sii caddaatayo. Maanta tan baa sii dhammaystirtay, weligeedna way ahayd. Lama sheegin weligooda qof bini'aadin oo adoo kale san ku neefle asoo suuqu ku maqan oo soo adeeganayo oo ilaa hataa ii kaadi waqti aan loo qabano loo sida xoolihii in loo soo xaraasayo gabaarada lagu soo guray halkaa lagu soo daadiyay. Teeda kale Soomaaliland waxaan u sheegaynaa macnaha Soomaaliland ayaga magac la baxeen baba garanayn. Land waa dhul, Soomaaliyan waa waddan. Markii la fasir Soomaaliland la yiraahdo waa dhulka Soomaaliya. Haddaad tiraahdo Soomaali mi ihi, Soomaaliland baan ahayn haddaad tiraahdo, taa waxay tagaysaa marka dhulkii adaa marta ee iskaga tag. Dhulkii adaa marta ku ah ilaan dhulka Soomaaliyeed marka la fasir waa Soomaalilander, waa dhulkii Soomaaliyeed. Dibna isugu noqdaan kelmadda ay ku hadlayaan iyo Soomaali baan dadka ceyrinina markay leeyihiin magaca ayaga la bixin dib ha u fasiraan. Horta waxaan leeyahay madaxda Soomaaliland taa baan leeyahay. Haddii Sameedna rag buu hore u yiri waxay walaalihiina reer Soomaaliland kama aana filanaynin in ay arrintan noocaas ay ku dhaqmaayiin aqlabiyadoodii dalkoodii iyo meeshii degayeen, maadaama ay Soomaaliland baan nahay ay yiraahdeen inay Soomaali maanta soo dhaweystaan ay hoosta soo gashtaan bay ahayd, ma aysan samaynin. Hase ahaatee waxaan ka filinayna ma ahan. Maamulkiina iyo dowladdiina iyo nabadoonadiina iyo isnimadiina qabiilo dhan inay khalad isku raacdo waa foolxumo. Aad iyo aad baan adinku cambaaraynaynaa arrinkaas gabadhaca ah oo aad samayseen, baan adinku cambaaraynaynaa. Markaa taa ka soo laabto, waxaan u soo laabtay dhanka Puntland. Puntland boqolkiiba boqol aad bay idinka wanaagsan tahay. Puntland waxaan ku noolahay 20 sano. 20-kaas sano oo aan Puntland ku noolahay, dhibaatadan hadda idinka aad samayseen mid lamida inay samaysay ilama aha, mana arkin. Ugaas Maxamed Jacabiruur oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka oo khadka taleefanka shirkaasi uga qayb galay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay markasta gacmaha isqabsadaan. Walaalayaal, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay inaan isugu heshanno, iswalaalsanno, oon wax isu qabanno, oon wax istarno, oon Ilaahay ka cabsanno. Marka dadku walaalaha ah meel walba ay joogaan wayna isugu heshtaan, dhulka dadka mala kala leh ummad Soomaaliyeed dhulku waa isla leedahay. Markaad inika isu naxariisataan oo Ilaahayna inii naxariisanaya, haddaad inika isu naxariisan weysaan waxa waaye waxa nii naxariisanaya mare, Ilaahayna inii ma naxariisanaya. Laakiin markaad inika isu naxariisataan Ilaahayna waa nii naxariisanaya. Cabdiweli Cagaarana, SBC Garoowe.
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تضرب دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكوبلاش هذا با سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سوماليلاند.